السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وناكسن مالك استوى جوكتان أصحابي قلب وناكسن وقلب نمو إسنينه برنامج كنا واكي لبات تاريخنا واللبي لباتك سبتمبر سنة كلابا كوريشان لباتن قلب هذا برنامج كقلبتان ذي كوسو قد بنا يوحى كمد نقون دونا warbaahinta Israa'iil oo markii ugu horeysay sheegay xog Israa'iil ay heshay oo sheegaysa tirada ciidanka Hamas ee ka dagaalamaya Gaza inay gaarayso 20,000 oo askari oo caaboon oo ay ku jiraan kumanaan aan waliba wax dagaal galin oo hadda diyaarsan. haddaba sidee wuxuu jiraan xogtaas xagee laga helay tafaasiil baan idin hayaa. sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo saacadihii la soo dhaafay Gaza lagu dilay ninka la yiraahdo Ben Gvir wasiirka amniga Israa'iil oo hadal la yaabay ku hadlay iyo Yahuuda oo mar kale maanta xoog ku galay iyadoo ay ciidamada ammaanku dhinacyada ka socdaan masjidka barakaysan ee Al-Aqsa. haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabta idinkugu faahfaahinaynaa inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. ogeysiis muhiim ah waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. waxay ka caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo ka soo shaqeeyay dalka dibadiisa sida wadamada Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada qabiirada injineerada ee dalka UK sida macadka la yiraahdo Institution of Civil Engineers oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering iyo waliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. waxay sidoo kale ku ballan qaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. fadlan la xiriir telefoonada iyo emailada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. kulanti wanaagsan markale asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena galabnimo waa galabnimo Isniina. haddaba waxaanu ku bilaabaynaa xog xasaasi ah oo la sheegay in laga helay ciidamada Hamas taasoo la sheegay argagax cusub iyo cabsi inay ku beertay ciidanka Israa'iiliyiinta iyo saraakiishooda. haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in la ogaaday xog ku saabsan 20,000 oo askari oo Hamas ah inay u diyaarsan yihiin dagaalka Israa'iil ay sheegtay Gaza inay ku qabsanayso. waliba waxaa ku jira leeyahay kumanaan aan waliba dagaal gelin godad dhulka hoostiisa ku cabaysay. markay nimankan soo galaan magaalada waa nimanka ku di'i doona sida roobkii loogu di'i doona lagu leeyahay. marka cabsidaas ayaa warbaahintii Israa'iil ay ka hadlaysaa maanta. su'aalo badan Yahuudi way ka keeneen. waxay yiraahdeen war waxa 2 sano aan joogto ku haynay 20,000 oo ciidan ah say u joogaan
wax la isweydiiyey way mogtahay marka sheekadaasu aaday marka u xiiso badnayd maanta haddaba telefishinka aljazeera ayaa soo qaatay warbixin ay qortay jiradda la yidhaahdo Yadocood Ahronot taasoo la sheegay in laga leeyahay Israa'iil waxay sheegtay Xamaas waxay haysataa 20,000 oo dagaalyahan waxayna sheegtay jiraddu inay taasi keeni doonto dagaalka waqti dheer inuu qaato haddaba warbixin ay qortay jiradda la yidhaahdo Yadocood Ahronot oo Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay sheegaysaa in dagaalka uu hadda galayo baabkiisii saddexaad ama wejigiisii saddexaad waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu waqti dheer qaadan doono maadaama la soo helay xogo ku saabsan in ay haystaan Xamaas dagaalyahano kor u dhaafaya 20,000 oo askari officer 20,000 oo askari nimankii wali haystaan ilaa jirad xogo sirdoon iyo wax la helay iyo wax walba marka maalmahan marka maxaa socday maalmahan waxaa socday maleeshiyooyin Falastiiniyiin oo reer Gaza oo ay Israa'iil iyo hay-adaha sirdoonku ka shaqeynayeen in la hubeeyo oo gudaha Gaza la geliyo oo iyagu ay muqaawamada la dagaalamaan marka saraakiisha ciidanka ee xogtan helay waxay leeyihiin war ciyaalkan Falastiiniyiinta iyo annagaba waa la duwanaya nimanka meesha ku jira oo godadka ku cabaysan waa 20,000 markaasay telefishinadoodu waxay soo qaadanayaan sawiradii ciidankii hubaysnaa ee tuutaha cusub watay ee qalabaysnaa ee markii maxaabiista la sii deynayo dhoolatus ka samayn jiray waa aragteen nimankaasaa marka telefishinadu waxay leeyihiin nimankii waaba qabaysay wax dagaalama amaba haba nimankaasu 20,000 waa niman si gaara u tababaran xaaladdu marka loo yaabo waa nimanka soo bixi doona nimanka hadda Gaza difaaci doona waa nimankaasay leeyihiin marka waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta iyagii baaba is cabsi gelinay ilaahay baa cabsi ku abuuray miidiyahoodii iyaga saraakiishoodii ciidankoodii marka arrinkaas wuxuu ka mid yahay wararka masraxa saaran ee laga hadlayo dhanka kale waxaa leeyahay sarkaal sare oo weyn oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa saacadii la soo dhaafay Gaza lagu helaa lagu leeyahay inkastoo la leeyahay wuu dhaawacmay laakiin waxaa leeyahay waa la helay sargaalkii haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay rasaas lagu furay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inuu dhaawacmay sargaal kaasoo la sheegay dhaawaciisu inuu dhexdhexaad yahay markii la sheegay in rasaas lagu furay oo kooxo hubaysan ay soo toogteen isagoo ku sugan dhanka waqooyiga ee marinka Gaza isagoo ku sugan ayaa la soo toogtay officer marka nimankii markay u dhawaadaanba meesha nagtaa laga saaraya barnaamijkii saaki intii daawatay way daawatay maxaan ku soo qaadan badda ka soo wareegay markaasay waxay soo tuuriyeenayaan maraakiib yaryar ay ka soo dagaalamayaan ee madaafiic iyo rasaasi ka soo ridayaan waxa la nimankii cirka wax ku qaadi waayay dhulka wax ku qaadi waayay badda haddana ka soo wareegtay markaasay muqaawamadu waxay yidhahdeen badda alyaasiinkeedii ku laqsiinaynaa doomo badan oo alyaasiin lagu soo qaaday iyo rag wata ayaa meesha idinkugu imaan doonaa leeyahay marka qodobadaas Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay intaa kaga gudbaynaa duqaymihii iyo wixii halkoodii way socdaan weli way hayaan ninka la yiraahdo Ben Gvir ayaa la wareystay waxaa la yiraahdaa adduunyadii oo dhan waxay ictiraafaysaa Falastiin ka waran maxay idin haray siyaasadii waa la kaga adkaaday dawladdiinu waxay meesha ku hayso lama arko wuxuu yiri aniga hadda kula ra'iisul wasaare ahaan lahaa Mahmoud Abbas kan hadda madaxweynaha Falastiin ay dhahay xabsiyan ku tuuri lahaa isaga iyo kuwa la socdo dhan laakiin maxay ku fakadeen aniga ra'iisul wasaare mihiyo waa la yasraya lawla aan ra'iisul wasaare ahaan lahaa waa la iswaraysan lahaa kula ninkaas waa nin wararsan waay haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Ben Gvir wuxuu sheegay haddii aan ra'iisul wasaare ahaan lahaa waa xiri lahaa Mahmoud Abbas wasiirka amniga gudaha Israa'iil Ismaar Ben Gvir ayaa sheegaya haddii ra'iisul wasaare uu ahaan lahaa maanta in la weyn lahaa Mahmoud Abbas oo xabsi dhigi lahaa
marka wuxuu leeyahay yaa la ictiraafaa marka nimankii maamul ahaan loo ictiraafi lahaa waa xiri lahaa dhulkana waa ka qaadanaya haddaba dhulka naga haysanaa marka maxay ictiraafku muxuu tari marka ninkan iska dhoofaya kulaha mar shirka islaamka ka qayb galay mar halkaas aaday maraykankaaba naga roon kulaha oo fiisaha u diiday laakiin ninkan inuu baxa markuu rabo wuu iska dhoofaa urdun tagaa urdun ka baxaya haddana wuu soo galaya marka ani asaga dhanaaba xiri lahaa marka ninkan waxaa leeyahay warkiisu wax weyn waaye wuxuu bixinayaa tilmaan Netanyahu wax tusaya Netanyahuna muxuu ku hanjabay markaa Mareykanka ka soo noqdo ayaan aniguna u jawaabi doonaa dawladaha reer galbeedka u hanjabay idinku Soomaaliya aqoonsan anna talaabadu qaaday ninkan markuu ka sii hordhacaya marka ninkan saas waa leeyahay qadar xayisiisa kadib mar kale ayay Yahuudi masjidka barakaysan ee Al-Aqsa maanta haddana galeen oo ay ku rafteen متعشى برشاد القرآن الكريم يعلم تشريعه هذا عصري أونلاين أديكم وجوه كوريجا أما قبض هذا الشقة مركز دار التقوى وحكوا بري القرآن كهذا عصري أونلاين ما دون كتكبر كرتو حكم ذا القرآن الكريم إجادة لغة عربية إيو علوم تشريعه استوى قلت وايد سعوطة فضلا هروكان وهي فاهينا كالحريد من برض الشاشة كان مغضى هموكان دوكسيجا مركز دار التقوى sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands jidka 6th Avenue City Park dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah waxana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran waa nooca loo yaqaan duplex haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoygu waa muhiim hanti yeelo kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda asxaabay meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo waa galabnimo isniina qaybii ugu dambeeyay barnaamijkeenu marayna qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa muddooyinkan masjidul aqsa dhibaato haysata yahuudi mar walba way galayaan muusiga ku tumanayaan way ku sacbinayaan raqsi wax la yiraahdo ku ciyaarayaan salaad yahuudeed aan jirin iyo waxaas meesha ku dukanayaan oo dukanayna ay ku leeyihiin markii dambe qabuurihii u dhawaa saxaabadii way burburinayaan nimanka rafaad مسجدك إلهي لقى علي الله مسجدك إلهي الأقصى أيا لقى علي الله نواك هذا ما أنت ورك على الجزيرة قريسة وحلا نواك مركلة مسجدك وضعته يبغى ولبا لنا عيدا أي أسكرتو ذو كسعود والله وارديني مسجدك تقلان أي كعياران أي كصعبيان أي وحي ربان كأخريان أي مركب مسلمين تي وحلين وكبه دلينا مساجدك وديسان وقلينا رأي maxay naga qaadi karaan ilaahay baa ilaashanaya diintiisa ilaahay isaga diinkiisa ilaashanaya marka waxba uu la maagay haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyay arikaas Al-Jazeera waxa leedahay kooxo yahuuda oo xoog ku degan dhulkaas ayaa xoog ku galay Masjid Al-Aqsa iyadoo ay ilaalinayaan ciidanka gumaystaha telefishinka Al-Jazeera xoga uu helay wuxuu ku ogaaday in markaa tobanaan ka tirsan nimankan yahuuda ah inay xoog ku galeen Masjidul Aqsa iyagoo halka ku sameeyay waliba waxa la yiraahdo tuquus talmuudiya oo salaad yahuudeed ah iyadoo ciidanka gumaystuhuna uu waardiinay marka waxaasay ku sameeyaan masaajidka aan tuso video laga soo duubay Jazeera ay baahisay واضح marka واركيسان مساجدك إلهي ويكتمانيان وحي ربانا كسمينيان اتكا دعسانيسا كعلينيسا من الفلسطينيين تنبع قايلينيان إمامك وحريان متكلا وحيلين ما إيمان كرتين 3 بلود 4 بلود هالكا مكسيو دوان كرتين وحي ربانا كسمينيان ومساجدك وقوه الرئي قبلنا
dadka muslimiinta ah waa masjidkii taariikhda islaamka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey marka dee waa arki doonaa ilaahay isagaa diinkiisa waardiisanaya muslimiintana waxaan leenahay ilaahay qulubtoodaas ku soo duwo muslim ma jira hadda waa ujeedaan ilaahay muslimiinta soo hanuuni idinkuna u duceeyay dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaan mar kale kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo